كحنا وبدأ عصت 24 تي في سومار لانا يا شكتين اسي رسمي او فاسح دي شغالها دادود واي كسر ريسو لحدان شير يسيدو كلا شغالها اي كمار ميكران وزاردها يسيدو كلا هايدها دولدو ورغرال وكسو بحي حفيزك قدوميها هايدا شغالها دولد ولغو سعوتيه وسيرده قدومياشا يسيدو كلا مارياشا هايدها مدحا بنانا يسيدو كلا غاسمياشا قوده وزارده يهايدها مدحا بنانا اسلامر كاسين على شاقين اوجيهين اغاسم واحد يده qala iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda hanti dhowrka guud ee qaranka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda sare guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay laguna yiri guddida hay'adda shaqaalaha dawladda iyagoo ka duulay go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus si gaar ah u fulinaya fasaxa shaqaalaha dawladda ee wasaaradaha iyo hay'adda dawladda waxay soo saareen go'aamada oo baahan lagu dhaqmo go'aamadan ayaa kala ahaa kow in laga bilaabo maalinta sabtida 28ka bisha 3aad 2020ka in dhammaan ba fasax la galiyay shaqaalaha kaalinta muhiimka ka ah in wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda kuwaasoo la sheegay in fasax noqon doonaan ilaa inta feejignaanta lagu jiro ka hortaga caabuqa coronavirus waxaana lagu sheegay warkan qoraalka inay wixii shaqeey looga baahdo ay guryahooda ku qaban doonaan isla markaasina ay feejignaan dheeraad ku jiraan si markii looga baahdo shaqo ay u iman karaan xarumaha dawladda laba in shaqaalaha waayeelka ee gaaray da'da 60 jeer iyo wixii ka weyn ee ka mid ah shaqaalaha dawladdu ay fasax yihiin xil kasta oo hayaan taasoo lagu sabab ayay u nugul yihiin xanuunka sida loo ogaaday saameynna uu ku yeelan doono cudurkani taas oo la faray inay guryahooda iska joogaan sidoo kalena shaqaalaha dawladda iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan lagu amray inay ka warhayaan noloshooda muddadaasi ay fadhiyaan saddex wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda mas'uuliyiintooda waxaa ku waajibay inay shaqaalahooda inta shaqeynaysa iyo inta fasaxa ku jirtaba si gaar ah uga warhayaan muddadaasi si loola socdo xaaladooda nololeed iyo middooda caafimaad afar shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba shaqaalaha dawladda waxay heegan ku ahaanayaan meelaha ay joogaan si hadii loo baahdo ay uga qayb qaataan dadaal kasta oo looga hortagayo caabuqa coronavirus wasaaradda caafimaadkana waxaa lagu wargelinayaa inay tababar kooban siiso oo ka hortagayo gurmad ah koox kasta oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha dawladda shan waxaa gabi ahaanba la joojiyay wixii tababar kulamo iyo wada tashi ay loo qaban jiray shaqaalaha dawladda ama ay qaban jireen hay'adaha shaqaaluhu waxaa sidoo kalena la fasaxay maxadkeeda CSI marka laga reebo wixii kulamo ee la xiriira arrinta caabuqa coronavirus oo looga fasax qaadanayo guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqaasi lix hay'adda shaqaalaha dawladda waxay si dhow ula soconaysaa xaaladda shaqaalaha guud ahaan maadaama xil iyo mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay sidii loo xaqiijin lahaa badqabka goob kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin todoba shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee sida gaarka loogu xusay go'aamada guddidu waxay ahaan doonaan kuwa shaqeynaya ilaa go'aan wax ka bedeli ka soo baxaya guddida heer qaran ama hay'adda shaqaalaha dawladda sideed waxaa bulshada guud ahaanba lagu boorinayaa inay si dhammaystiran oo dhab ah u raacaan go'aamada guddida wasaaradda caafimaadka si ay uga badqabno cudurkaasi halista ah ugu dambeyntii ayaa warkan qoraalka lagu yiri waxaanu si dhab ah u garab taagannahay go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa corona annagoo wixii tallaabooyin ay nooga baahdaan u dhagan nuglaan doonaa warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa waxaa ku seexinaya isla gudoomiyaha si farxaan aadan haybe waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal.